warkii oo fidsan taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xalito kormeer howleed waxa uu ku tagay isgoysyada ciidanka booliisku ay ka joogaan magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka dadka ku nool magaalada Muqdisho sida ay warkan ku faahfaahinayso Ken Umar Makran oo Muqdisho looga soo waranta. Kormeerkan uu ku sameeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaar ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho kuwaas oo ay baaritaan ay ka hayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa jarnaalka markii uu booqday isgoysyada waxa uu ciidamada uu ku booriyay inay hubiyaan hoosha loo xilsaaray ee ah sugidda isgoysyada magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya jarnaal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacida ayaa markii uu kormeerka ku sameeyay saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood uu booqday ayaa waxa uu dardaaran u jeediyay ciidamadii booliiska ee saldhigyadaasi ku qornaa. Waxa uuna sheegay in booliiska looga baahan yahay ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan aad ugu amaanayaa howlgallada ay ka wadaan xaafadan iyo guulo ay ka gaareen dhinaca amniga ayuu kaashanaya shacabka ayuu kaashanaya ciidamada amniga qaybahooda kale ee kala duwan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciidanka qaybta guud iyo beermadka iyo dhammaan fadhiyada madax bannaan ee howlgalladan ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda inteeda aadka u wanaagsan oo ah inta ugu badan. Way dhici kartaa saxaafadda qaar yar oo ka shaqeeya daran gaara ama ka shaqeeya waxaan ummadda iyo dalka iyo ummadda aan dan u ahayn. Waxaan aad ugu mahadinayaa saxaafadda guud ahaan inay maanta dareensan yihiin horumarkii la gaaray, inay maanta garowsan yihiin amniga iyo wanaagga ka jira waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda xasilintii waqtigii adkaa ee Ramadaanka oon soo maray oo runtii ahayd waqti ay aad iyo aad uga qayb qaateen, taasoo ka turjumaysay inay ummadda u horseedeen gaarsiyeenna waxa wanaagsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kormeerkan uu ku sameeyay isgoysyada magaalada Muqdisho qaarkood iyo saldhigyada degmada Hodan iyo Waaberi ayaa waxa imaaneysa xilli la wado qorshe loogu talagalay in lagu sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.